xildhibaanada golaha deegaanka degmada Barawe ayaa maanta kulan wada jira waxay la qaateen golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee jooga caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanku ahaa isla xisaabtan shaqada looga talgelinayo in ay qayb ka noqdaan xubnaha golaha deegaanka. Gudoomiyaha gobolka iyo golaha wasiirada ayaa xubnaha golaha deegaanka u sheegay in la iskula xisaabtami doono shaqada loo igbaday. Gudoomiyaha degmada Barawe ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay. Waxay noo qabsoomay kulan u dhaxeeyay golaha deegaanka degmada Barawe iyo wafdi ka socday maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray wasiir dowladaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka. Kulankaas ujeedkiisu uu ahaa in wufuudda noo timid ay xog ka helaan arrimaha ka jira degmada Barawe si ay ugu kuugalaan xaaladda amniga, arrimaha bulshada, taasoo si fiican looga niqaashay, xogtana loo kala qaatay, loona ballamay kulamo kale oo looga ballami doono hadduu la yiraahdo sidii loo horumarin lahaa aqoonta golaha deegaanka. Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta iyo dowladda hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Sheikh Xasan ayaa la dardaarmay golaha deegaanka. Mayba kulankaas leen kuwada hadalayay deegaanadaas, deegaankaas, golaha deegaanka, wada qabadkiyo qabadeen iyo wada shaqeyntiyo iyo howlihii bilowgiyo jareen qabadeen, taasaa la iskuwa qoreysay. Mayba shir gudoomiyay shir gudoomku hayay wasiirka, wasiir dowladaha madaxtooyada. Saas daraadeed, xubnaha golaha deegaanka oo horey gudoomiyihii degmada iyo ku-xigeenadiisii iyo golihii oo dhan, shirkaasi meeha ka dhammaadaysa nabadgelye ah oo wanaagsan, walay xoqeelayn ku baahnay deegaankaas baadisana ka jeediyan. Shirkaas yaa ku saabsanayay